daawadayaasha horumarka t v ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni tashiga talaadada iyo toronto anigoo ah shukri gujir maanta waxaa noo ah marti sharaf barnaamijkeenna waxaa noo ah saamiya cabdi gabar oo activist ah oo ah senior public health consultant oo aada iyo aada bulshada ugu dhex jirto oo arrimahooda muhiimad weyn saarto saamiya cabdi kusoo dhawow barnaamijkeenna mahadsanid shukri jazaakallah kheer shukri deeqa iyo walaalaha barnaamijka horumarka t v aada iyo aad baad si qurux badan baad iisoo dhaweyseen maanta iyo daawadayaashiina maasha allah jazaakallah kheer maasha allah saamiya soo dhawow waxaan joognaa daawadayaal anigoo ah deeqa nuur waxaan naga barateen barnaamijkeenii tashiga talaada iyo toronto goobta aan joognano waa goobta easter banquet hall oo ku taalo magaalada toronto ee canada soo dhawow mar labaad saamiya maasha allah tabaarak allah saamiya waxaa rabay inaan ku weydiiyo maadaama tahay qof activist ah oo bulshada soomaaliyeed ku dhex jirto maxaa weeye caqabadaha ay bulshada la kulantay baryahan oo canada runtii waxyaalo badan baa jira waxa ugu weynna waxa weeyaan waxaa la yidhaahda lack of representation oo ah inaanan isku arkin meelo badan oo qaraaraadka ama decisionka laga gaaro waddankan ha ahaato xagga siyaasadda ha ahaato xagga meelaha economiga laga xukumo shaqooyinka kombaniyada waaweyn iyadoo sidaasa bulshadayada soomaalidu waxaa laga yaabaa inay tahay inay dadku halka joogaan ilaa iyo 25 sano ugu dambeeyey haddaanu nahay bulsho ku cusub dadka waddankan isla markaa aada iyo aada baan u malaynayaa inaan si fiican horumar fiican gaarnay oo dad badanoo waxbartay iyo dad badanoo wax qabsaday way jiraan waxyaalaha haddii la eego dhibaato ahaan waxaa jira dhallinyaradeena qaar oo systemkii la qabsan kari waayey ama ha ahaato waxbarasho ama ha ahaato shaqo taasoo keenaysa inay yihiin dad ka mid ah bulshada madowga ah kana mid ah muslim marka oo waddankana waa laga garan karaa waxaa jira wax cunsuriyad ah sababtoo ah inta dadka ugu badan inayna ahayn madow marka qofka madowga especially wiilasha xoogaa midab kala sooc iyo takoorid baa jirta haddana intii ugu dambeysay oo waxyaalo badan maraykanka iyo waxaa nooga yimaadeenna dadka muslimiintana il gooniya lagu eegaa marka annagoo soomaaliya markay labadiiba isu kaaya darsamay inay dhallinyaradeenna madow yihiin dhallinyaradeenna muslim yihiin oo systemkii ama iskuul ha ahaado ama shaqo ahaado iyagoo dadaalaya laga yaabaa inay supportkii ay dadka kale heli lahaayeen inayna helin marka taas baan u malaynayaa aanan u arko mid insha allah as a community ahaan aan ka bixi doono runtii always waxaan xusuustaa inaanu nahay dad weli 25 sano 7 sano joogay marka ma la tartami karno dad 100 sano joogay ama dad generations and generation oo haysta networkigii oo isku xiran oo hoosta kasoo dhismay marka waxay la tahay labada generation oo soo socda inanteeda iyo inanteeda iyo inanteeda inay waddanka xukumi doonaan insha allah marka waxaa taabatay waxyaalaha oo caqabadaha ah youth violence-ka hadda aragna oo nagu batay maxaa is leedahay saamiyey maxaa dhibaatooyinkaas keenayo iyo bulshada intaa ka aragtay insha allahu tacala ilaahay wuu naga saari doonaa laakiin maxaa la sameynayaa sidaa sheegtay shukri like waxaa noogu dambeysay 2 weeks ka hor inay 4 wiil oo soomaali ah dhibaato kusoo sugantay 2 ka mida dhinteena la yarxamhum ilaa u naxariisto oo annagoo ogna siday communitygeena isku xirantay marka ilmo dhibaato gaadho ilmaha keliya maaha ilmaha hooyu leh aabu leeyahay walaalu leeyahay habaryara iyo adeera iyo ilmaadeera iyo ilmaabtiyu leeyahay marka waa community dhanaan even haddaanad ilmaha ogeyn oo ilmaha soomaaliga ah waa mid ku taabanaysa oo daqanaysa marka naxdintii baa naga badatay maalin walba marka la yihahdo ilmaha halkaa lagu dilay naxdinta marka ugu horreysa waxa ma soomaali baa talow marka marar badan waa dhab weyaan inay soomaali noqdaan ilmahaas waxyaalaha qaar oo aada hadda ku badan waxa weeyaan inaanu qarsano dhibaatada markii ilmihii uu sii socdo
oo leeyahay meel laga soo qabto ay waxa laga yaabaa waalidkii iyo walaalihii inay ka baqaan, inay ka xishoodaan, inay dareemaan dambi, inay iyagii wax qalada sameeyeen, taasoo iyadoo taas stigma ah midna, taasina waa mid ta kalena waxa weeyaan xitaa maalintii markay qofkii waalidka ahaa ama walaalka ahaa ama ilmaadeerka ah uu soo istaagu yiraahdo ilmahan waxbaan la qabanayaa, xaguu taga, yuu taga, resourceskii baa jirin, toolskii baan jirin, ama dadka qaar baa og laakiin inta badan ma oga communityga. Marka waxaa jira hadda ka horna dhowr shay baa la isku dayay, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu yiraahday yani raxmadayda cidna kama ولا تقنطوا من رحمة الله right which is رحمة الله ها don't give up despair أما شيطان كي كتما دمر قف كهوب كرنا لميو مركا ينو هوب كوتشرا ووال وذ الدالية ولا سكدي يعني وحلا قبته ولا سكدي هو يوين كيو يو ولا لهنا دبان إنا وحلا قبته إنا كل جيم برنا but the point is إن شاء الله وحوين إنا نو resources لهانا on أجنهاي ما أنت مركو قف نجمد دباعته كدعه exactly ماشي لو مر لها حل كي تدلوه لها سيدي قف قالوا عاون لها فادي يا ان رنتي ان ان سؤاش سيدا اوغا جوابتي وارنتي سيدي تهي ويا ان سومالدو مدو سدون سنة ودين جوغنا ان سيدي كو دعدي لكن ان وان اوغن هاي دان يرادا عرورتا قويسكا ان قفكو qoyska ahayn kulli aabooyinka hooyooyinka waxaa jira wax annagoo 30 sano joogno aanan ilaa hadda aanan ma aragtay aanan haysinin oo kamid ah wax loo yaqaan meel bulshada isku imaadaan oo hab ah oo aabihii iyo hooyadii carruurtooda ay keeni karaan ama masaajida gees ma yaalo oo community center-ka ku dhegan yahay oo meel carruurtii banooni ku ciyaaraan xataa swimmingkii aan leenahay sidee ku dhacday ilaa 30 sano waa waqti badan waliba adduunkan waa adduun horumaray ma aha adduun boqol sano ka hor it was very difficult qofkii wadanka yimid inuu maaragta horumar isla markii sameeyo laakiin industrial country ah waqti badan haddeed maaragtay oo technology-ginagu aad maaragta boom u yahay waa wax la samayn karo marka 30 sano waa joognaa waxaasna waa waxyaabaha aan u maleynaayo waxyaabaha hadda ka dhawaajisay inay tahay ka waran maxaa had ilaa hadda waxba saas aan u qorbadana oo hal Soomaali xataa ee leedahay in loo sameeyo waay weela tahay inay noqon doonto waxyaalaha soo socda laakiin sababta ugu weyn hadaan ku sheego bulsho ahaan waxay ku xirantahay sidaan u nimaadnay intayada ugu badan kamaanu fikirin inaan dhulka hooyo ka baxno dib iyo qasab aan keenay inaan meel kale tagno inta badanna waalidiintii ma garanayaan bad waalidkay anigu saasay ahaayeen maalin walba waxay ahayd goormaa Soomaaliya ku noqonaynaa marka dhulkan generation-kii hore uma arkaynin dhul ay sii joogi doonaan waxa ay u arkayeen dhul ay joogayaan ilaa inta ay nabad dhalanayso aan ku noqonayaan annaga weli borsooyinkaan oo xirxiran runtii right marka 72 sano ka bacdi dadkaygan banaanka ku soo koray ama banaanka ilmo ku dhalay dee waanu ognahay Soomaaliya waxaad u qaban kartaa laakiin Soomaaliya sida kaliya waxaad u qaban kartaa ma haynaad ku noqotid oo dhulkanna waxbaan ku leeyahay anigu waxaan as much Toronto ku noolaa noloshayda in ka badan meel walba kaleeto inta Soomaaliya aan ku noolaa carabtan ku soo koray andan Toronto imaaday marka runtii guriga runta ahoon ku degay oo ku noolaado waxa wadankan weeyaan marka inantayda inay yar baa leeyahay inantayda yarna de halkan ba weeyba waa Canadian ogtay Soomaali bay leedahay dhaqan bay leedahay magac bay leedahay diin bay leedahay laakiin maalinta aanu generation kana iyo kuwa ciyaalkayaga way arki doonaan inay dhulkan yahay dhulkoodii markay fikradaasna gashana waxbaanu ka qabsanaynaa center baanu ka dhisanaynaa guryaanu gadanaynaa business yeelanaynaa haddana waa arkaynaa alxamdulillaah dad badan ku invest gareynaya meesha jooga saamiye runtii I'm glad naka dhawaajisay wax aad iyo aad iga farxiya ku arkay farmashiyaha Sharpest Drug Mart anoo socdo baa waxa ku arkay musawirkaaga oo qurux kaliya maasha Allah
or promoting vaccination. Mm-hmm. Get your vaccine now. Yeah, I got mine. MashaAllah. Marka naga waran waxa soo kaleeto yani waxa wax lagu farxo because badana ma aragna dad anaga no egg or representation no samay ama no hadlo badana waxa dad anaga no egg hatta madow hadii yihiin ma dad muslima xijaaban anaga kale marka waxa way aadi aad baa ugu farxay. I'm proud of you. Waxa noga sheekaysa sida dareenkaaga dadka dad badan baa ku soo qoray qoraal feedback inay ku farxayeen aragaaga boqolkiiba boqol marka representation kan idiin sheegay weeyaan marka qofku markuu isku arkin meesha inuu joogo ma dareemayo inuu wax ku leeyahay een wadankan horta lama kala laha een dad baalix waa indigenous communities dadka kasakow cid kaloo maanta een xaq ka leh inaad dhulkan joogaan ama ay iyagu wax ka qabsadaan aad wax ka qabsanin cidda kaaga ma xigto dhulkan marka waxa weeyaan markaanu dareenno saasoo kaleeto markaanu aan aragno in advertisement-ka ku jirno oon xag dhakhtaradii aanu haysano oon layaradii haysano business people-kii haysano then ilmaheenna way arkayaan waxay leeyihin okay meesha waa dhulkayga weeyaan baan ka qabsanaya Sami, I'm glad in a task and watch say Waharaba Sanatki Hora 2017 Waha Unokote Dalkeni, Somalia Waha Egoverenta, Trip Kagi, Fasahmi Otakte, Waha Kala Kulante, Yodrenkaga. Masha Allah, Runti and meelo badan baan fasaxiya badan ugu tagay hadda ka hor laakiin ilaahayna way qortay way qornayna ilaahay baan qoray aad ugu ma sii talag gelin inaan tago Soomaaliya 2016-kii laakiin waxay ahayd anigu aad u yar baan Soomaaliya ka baxay dagaalkii ka hor Soomaaliyadan xusuustaa waxa weeyaan maalintii ugu dambeysay waan xusuustaa aan ka soo baxnay hooyaday ba abay ba yiraahday diyaaradda saacad ka bacdi kacaysa kora shan dad yar oo afar shan shay ku jiraan baan qaadanay waxa la masar baa tagaysaa fasax baa tagaysaa waan soo noqonaysaa maalin walbana week walba waa weydiin jirnay hooyadeen hay goor ma noqonaynaa marka 27 sano weeyaan marka alxamdulillah runtii Soomaaliyana Muqdisho maaha meel kale kama aqoonin because Muqdisho baan ku dhashay Muqdisho aan ka soo baxay ilaahayna uu qoray inaan meesha ugu horreysa Soomaaliya ka dego inay Muqdisho noqoto mashaallah 10 maalin ugu jiraan haa xudunteeda ku dego boqolkiiba boqol iyo dhowrka iliga iga dhacay marka waxay ahayd 10 cishaan joogay muddo gaaban runtii inuu qofku jad la gaaban laga bixinin laakiin maasha Allah waxaan la kulmay dhalinyaro dhisan waxaan la kulmay dad sharaf iyo qiimo leh waxaan la kulmay dul macaan urta badda liida badda jaziira hawadaas koobka shaaha ah shaax caanageel lagu cadeeyey sheeko kale weeyaan dadka ku soo dhaweynaya walaaltinimada runtii markaan Muqdisho tagay aniga reer iima joogo Muqdisho waxaan u tagay dad asxaab ah dad activist ah dad dhalinyaro dalkooda really jecelo wax qabta marka alxamdulillah waxaan u tagay tourist oo kale qof ah mashaallah sida anii shukrana waa ka sheekeynaynay arrintaas oo lahayn like maxay dhalinyaradeenu u aadi waayeen dadka shaqaysta oo camid ah anaa kamid ah intaas meelo badan fasax u tagay laakiin tourism marka maqlo Soomaaliya ma aha meelaha ugu horreysa oo maskaxdayga soo Caribbean-ka Europe meelahaas oo kaleeto inaa u tagna laakiin waxay aadi aad wax u wanaagsan waddankeena inaan maal gelinno oo waqti gelinno oo noqono insha Allah ta'ala aan dadku waxay ka baqaan marka aad nad ka baqaan maaha laakiin marka hadda maanta haddaad xitaa Toronto timaada hadda anigu maanta Minnesota kala tago waa igu adagtay inaan tourism Minnesota u tago laakiin also markay ehelkaaga meel joogaan waxay ku qasabtahay inaad ehelkaaga u tagtid inaad guri baa lagu sameynayaa kaale fariisa baa lagu oranayaa tourist experience ma helaysid laakiin waxaan oran lahaa Soomaaliya waa dhul aad iyo aad u weyn waxyaalo badan oo kala duwanna way leeyahay marka haddaad reerkaaga meel u tagaysid waa taas way fiican tahay laakiin haddaad tagtid meel ay ehelkaagu deganeyna markaasaa tourist noqonaysaa maalin walba waxaan maqlaa dhalinyaro Nigeria tagaya Cambodia iyo Philippines iyo buuro kora oo meelo ka buuro badan oo qurux badan baan leenahay buurta Sheekh buurta Calmadow baan leenahay
marka alxamdulillah dalkaa ku dalxiis aadiyan aadiyan that's a good one dalkaa ku dalxiis ما شاء الله تبارك الله حق لنا على السياسة ده قوضة انت انا لنا عاون انا نقلين قيبيك للصومالي هاد صوحكتي وحير وحاربنا وحو مهيمة انا هالسؤال كاويد ينو لنا عاون هوينكا سياسة ده صومالي هاد وحان اقنا هاي الالكشن كاد اقدم بيه تيدي برسنتيجي دومركا قيبتو دي ان الى يو 23 عمل كرسي لغا سوق بوخيه ولا لغا فرحي لك هذا ندي بالو لا شنيتون صح ان سيده كدعدي ان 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 سيده لو سوقين كرا ان يو مهم ككجرو ان دمركو قيب كقاتان ان ان ودا ماركتي ودا شقينتا ان سياسه الصوماليه اما ان قان كلا غاراي الصوماليه مركز سيدا أكتيهن شكريا داقة وحن كم ذا جروب لي هذا إس جيم سومالي جندر إيكوتي موفمنت أو هو هالجماعة إن هواينكا إن إني بوليتيكلي إنفولف نقدان أو كقيب قاتان سؤال شاسد ويدي سي أو أح إن هواينكا إن إني سياسة ده وحكا قيب صدان إن وحلي راه ذا إن هواينكو والله مهوران waxaan leeyahay hada laf dhabarka weeyaan laakiin waxaan oran lahaa laf dhabarka ma hayo waa aqligi iyo cududi iyo maskaxdi iyo lugii iyo gacanti weeyaan maanta haday haweenka Soomaaliyeed aheyn Soomaali horta waxba cidna kama xarin lahaynba inta lagu nool yahay waa haweenka Soomaaliyeed marka wadanka gudiisa iyo wadanka dibadiisaba iyadoo sidaas tahay haweenka Soomaaliyeed u heegan yihiin aan u heelan yihiin wanaag dalkooda looma ogola inay kursiga soo fariistaan wax la qabsadaan walaalahood marka maaha hadda waan ka baxnay arintii la baryo tamayay oo la weydiinayay waa xaq weeyaan waa right maaha sheeko maaha dalabkani wax hadda cusub oo hadda nagu soo kordhay maaha een hadda dawladda Soomaaliya waxay leedahay chance fiican saddex minister oo baabanaan saddexda minister ama kulli ama labo een waxa loo baahan yahay in gabdho loo magacaabo sidoo kale to director generals sidii shafalka hadda dhacay isbeddelka dawladda hadda 29 position baa la magacaabi doonaa sagaal labaatan ka position toban position waa inay gabdho noqdaan haween hooda taad samia hadda lo xaadina daawadiyal qadari ir oo xiyeesina isku soo laaban doona insha Allah taasi wax ay qadar yar oo xari xayisiina haddana su'aalahi waxa si wadanaysa deeqo marti sharafteen oo nala joogto Saamiya Cabdi kuma hadsantahay deeqo hadda si wada sheekadi ama hadsantahay shuri Saamiyo waxa ka hadlayna oo ku dhex jirnay siyaasadda Soomaaliyeed iyo qaybta ay ka qaadanayaan haweenka iyo dumarka Soomaaliyeed wax yar arin baa ku sii jirtay fadlan noo sii wad marka waxaan lahaa aan hadda waxa jirta fursad aad u fiican baan u haysanaa ay dawladda Soomaaliyeed muujin karto inay qadarinayaan gabdhaha Soomaaliyeed oo wadanka ku sugan oo wadanka u heegan oo u heelan markaas saddex minister ba saddex boos ba ka banaan cabinetka waxa kale to banaan position aad u badan waxa kale muhiim ah in la ogaado ololaha haweenka oo u hiili haweenka hashtag dadkiina Twitter ku jira oo hiili haweenka maaha kaliya inay gabdhu ka muuqdaan minister position ama PM position kaliya maaha laakiin waxa weeyaan inay meel walba ka muuqan karaan ha ahaato maxaa minister assistant iyo staffka iyo staffka district-yada kala duwan dawladaha hoose dawlad maamul goboleedyada kala duwan
قبلها صومالد ميل ربوي تشوغان كرتينا ويلين وحبرشنا ويلين علمنا ويلين شغلنا ما كبحي كران مركا نوحن أورنا هين حكاها قرننا ولا ليهن وحبا أبنا يا معشا إني سوفر إستان إني وحكا بدلان ودنكين إن شاء الله ما شاء الله ما شاء الله إن رنتي سفي عن بعد ودكتي إن هو مهم مركا نقطه إن معركتي وذا تشيغا إن قيب وينا هرموت كنقضان هوينك صوماليات وحن أمنا يا أمنا يا نساء هدي دمر كل على صدم كينا نسوب بحنو ودهم كوحدان كبدل الهين بقل كيبا بقل بقادي آد دمر كا ريسيرشي وحي تصيصا إني دمر كو سيدي هوينكو أي وح أمامولان كدوان تاي سيدي رقو أمامولان إني ويقوقو دو يريهي إني كوربشن كيو دو يريهي إني وح تركو دو إيو وناقو دو بدنيهي تاماها إنا كمو دو إني نمان كورداني أما رقورداني إينا كرتي لهينا ما وح تر لهين لكن رنتي مانتا صوماليا دقال كي دعي إلا مانتا دباتد اللي قدشرو رقبا ساميهي مركا دمر بندق مخاطان صح وارون ديقنا قبان مركا هادي لوح لبسة يو أو نبض لحلاذين يو وياشا سنة قبل كم قنيهين ما همدان نبض داسي يو هر مركا ما همد لقاري دونو مركا إياقاي عدول بيوفي عانتهاي إني قبلو حقو دقاتان أو لو أقل هذا إني ما مركو حكب كبدلان معمول كاسنا ما همد أنو كلية قبلها كلية يجو حسوا تريان وعدول بيو سامينا سا عدول بيو حسوا تريسا ما شاء الله ما شاء الله سامي مركا بحيسي وحا اسفلانيسي وحا كفلانيسي مقدشو مركا عدد يعني حقا نوحات شوق نعمل أو مخايضة بضن كويا لان مولال بضن شوابين سنترز كويا لان حقا مركا تكتبحيها في الناس مكسي في عنادين مسيسوه بوهادرين كاك إن كل اللي بيقفكو مركو تورست هان أما فيزت أدميلكو تكتيد ويكدو انت مركا تكون نورش رحاي صح مركا أدميل تكتيد أد بوقشية كو قاعدين واحا أقو قرح بضن بض أركيسا عنصدو معهم بض عنيسا ميلها أقو وناكسن بالو قينيا مركا الحمد لله رنتي وحان تقي أنيقونن وحبفي لنينين بكوز وحان كبقية إناي فكرد أن كهايستي أما حسوس طيارة أن كقبي إني أدو قد وانتحي at the same time ما مدقالي دباتي قاتشي وحا أي خصوصا ميديا ذا ويسترن كأي نقصو برباريسينا وماشي ذا ويان مركا وحا نسكد إنا المسكح ذا وحو البكسار وان تقو أن إرادو وان experience كرينا وان إيغي ياسدي تحي الحمد لله آدي آد بي بقشادي ذا وفي عنايد sida nidi sheega walaal badan oo aad isoo dhaweeyay qurux badan baan la kulmay kama maqna dhulku inuu dhibaato iyo gaajo iyo waxaas inay la jirin way jirtaa waxaas oo dhan laakiin gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed iyo Cambodia iyo Philippines ba tagaya ama India tagaya India slums bay leedahay masars waxay leedahay slums waxay leedahay dad masakiina dad aan opportunity haysan waxbarasho haysan dhaqtar haysan homeless ba jira marka society go way leedahay waxa soo dhan marka kuma oranayo maanta waxaan ku sawirayaa Muqdisho inay qasri meel walba tahay dadku nolol aad u fiican u nool yihiin dad nolol fiican haystana way jiraan dad dibanna way jiraan kamana Soomaaliyana kama dibaatadeedu kama duwana dibaatooyinka wadamo badan oo soo hada soo kobcanaya haysta urban city urban city slums we leeyeen wax kastana we leeyeen in between absolutely سامي محاوي عنتوينك ينوع عليك انت حق ما كدو انتهي وحا كسو هالشيء ما شاء الله انت الحمد لله هرت اللور بان وسكر توعش قران مقنع سيداني شيغي وحا اوو دارن وحا ويان انا جيل كم تشعلي ما كيل انا جيل لكن انا شح انا جيل هبي ولا شح انا جيل صور او سبينش لو سميان عني وحان عني دقر بان عني وحان عني هلب اري انت ما شاء الله رنتي عندها أدوة معانتها صوبتها عندها وفرش هلبقيل معنى لكن you know ما شاء الله وحول بوا هذا اللي قبين كبال قلية صبحي ما شاء الله organic or fresh 100% يا عمها ما نول بعمك وقرأ يعني عمبي قرن مركع عندها أدوة ما بلقي هلا بحقا ما شاء الله تبارك الله معانا حقا وحربا إنها كويديو my favorite وحامو بيش على هاي
Somalia intan ka xasuusto and especially adiga sida adiga kala aniga Muqdisho ku dhashay reer reer Madino reer Bondere mashallah and way gana sibadin tii ku dhashay marka mashallah and chuwiga runti mashallah chuwiga and ka waran aniga liido iyo iyo jisir labadaba waa aad jiray iyo maaragtay marka labadooda ma aaday نسيب درج جزيرة متهجين أو مالنت ينتج لها ويل كنا كحين لها با يرحن وصدي مركا ومهلين فراقينا هلا لكن لي ذا دور شرب انتجي and ما شاء الله مالنت يقول دم بيسي أصور رضي دواء ركتين ها وانا أصور رأى هذا التلفون كي عندها أكو قاتمة ها كبرت بروفيشنال مركا ماشي بقول كي بقول كقرح بنتي بيو بيو بلوغ بيو كلين ويان هو ذو هو ما شاء الله يعني والله هي حبين كائنات برندها سو استأكدوا هو ذا أنا عودة معك وقول عذو كاف كعشها أنا جيل الدنيا نوح لكن تم لها والله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله سو مقد الشكل ما سفر ما تبن بري ام بي سو مقد الشكل لكن كور انت كلا بلان كاغا كجرا مر خصب خصب والله وي كجرتا بلان كاغا ان سوماليا ميل ولب تاغو كليبا اهلكي او قرابدي والله هيستا واخ لو مقد شاتك تي او دولكي كنا ما دي منين مركا كليبا وان كتل جرا ان شاء الله ان دولكاد tago en meel walba iyo sidaan sheegay meelo aanan cidna ku laheen oo cidla inaan tagana waa jecelahay aan soo barto ka waran kan en siyaasada ka waran siyaasada walaga yaaba inaad wallahi en siyaasada halkan mise ay siyaasada xagga yes marka hore xaggas uma malaynayo sababtoo ah okay siyaasada xaggan robot Canada ha Canada en kaliba haddan waqtigan xaaliga kuma tala jiro laakin مستقبلك هدي إلهي سبحانه وتعالى قدره وعلى غيابه لكن حد وقت كان حالي أكون متريشروب لكن برنامج بدن أو دلني رأي دمر صوصاري أو بالشدي إنك هدي جيدد وعي جلسن وعوق الحقوق دودة أو كمد إن مركا الحمد لله لاس فدر الأكشن صدح ويلو صومالي على الرئيس صدح دبل كان بينه ذا وان سبورت كريني مركا وحويا وحن كتشرة حدا دور برنامج شو كم انتهى مسلم يوث فولوشيب وسديد دليرا وافريت طبعا دليرا سديد كم اذا واصل صومالي سديد داسنا لح كم اذا واقبل صوماليا ما شاء الله مركا برنامج اذا سو كلب عن هاد حوق رنتي سارة يا انا انو كم وقنا ماشا اون هين اونلي انا انو قلنا هاي دتكي لدورني بات اوسو دتكي قرارات كبدلك كبدلك هذه هذه سامي وحكوي دينا بكوز حاتها أول قف بالشدو كتير وأكتيفست وهذه اللي تشعلي هاي مركا أنا كوكو كش جاين كنت قبل حد أنا قبل وقت السياسة ده ما شرتو maybe هدي هن تان إن شاء الله تان صوص عضو إن شاء الله and I will always I will be your manager. Already position. I already offered. Inshallah. So we will campaign for you. So let us know when the thank time you comes. So yes. Thank you. Marka and Sami or Ruti Adi at Oma Santahai and see the Kurhu Badan or Ruti at Bernam Chikunola Kalti. And 100 now usually when you know hey marku qof noo yimaado ina fursad siino oo dadku ma aragtay ku baraarajiyo ama ma aragtay ugu la tago waxaan u maleynayaa runtii taladaadu waxay noqonaysaa in talada ugu quruxda badan oo ugu fiican oo runtii ay umada Soomaaliyeen sababtoo qof waxa tahay xuk badan haayo qof ma aragtay way araga qof oo hormuud ah oo bulshada Toronto runtii qayb weyn ka qaatay fadlan fursadan ku siinina umada Soomaaliyeen ku daawanayso madama uu yahay barnaamijkan insha Allah tiktid brarjin ha marka laba talan haya talo in ah qosaysa dhulkii iyo talo in hadda meesha joogno taranta ku saabsan talada ugu horeysa waxa weeyaan intii farxada badnida ka hadlayne oo ah dhalinyaradu iyo dadkii awoodi kara inay tagaan
oo ku dalxiisan dhulkooda oo moole kala duwan tagaan ay ku ekaanin meesha ay ehelkoodu ama dadkoodu joogaan ay tagaan meelo dhulku aad buu weyn yahay aad buu kala duwan yahay marka haddaad fursad heli kartid waxaan oran lahaa dhulka ku dalxiis bal soo taaban dhulkaas insha Allah farqi weyn baa ku noloshaada u sameynaysaa ta kaleeto waxa weeyaan insha Allah ويك دنبا خميسة فبراير 15 شني طبعاً كفبراير وحنو كلنا هاي aspire to lead program group عن كم ده هاي يو black muslim initiative وحن سمعنا إن وعي جلين دل يرضى والدك ولا لها أو أحجى dibaatooyin aan ka hadlayno dhalinyarada criminal justice system ku jira ama jeelka ku jira ama dibaatooyin ku haysto waxaan noo imanaya wiil Soomaaliyo lawyer ah wiil Soomaaliyo probation parole officer ah iyo wiil Soomaaliyo researcher ah oo ka hadlaya nambarada ay inta dhalinyaradeena jeelka ku jirtay waxa soo kalato inta ka sakoono ka hadlaya resources ka haday maanta qof dhalinyara walaal ha noqdo in maxaa la jiraan ha noqdo qof qaraabaha noqdo qof dhalinyaro haddu dhibaato ku dhacdo oo booliis ku qabtaan xageen u qararnaa maxaan u qabanaa steps kala raaciyo maxay yihiin looyarada fiican oo wadanka jooga oo magaalada jooga ayay yihiin sababtoo ah looyar iyo looyar ma aha looyar badan baa jira jirka tuuraya oo dhalinyarada jirka tuuray qaar waxaa jira haday ta ka wada hadlayna qaar waxaa jira kugu oranayo qaado guilty plea askarta kan bay ku siinaya iska qaado iska saxiixa cabdiyo ka soo saar like iyaga Soomaali istigmadeen ka hadlaynaa waxa weeyaan qof alaaliye qof maanta reer alaaliye reer maanta la oran kara 100% ma dhici karto ma jiraan reer walba way taabanaysaa ama way taabatay ama waa laga yaabaa marka waxa fiican in qofku uu prepared noqdo haddana maanta adigana ahayn waxa laga yaabaa walaashaa inay tahay ama jiraankaaga inuu ku dhacdo marka haddii adiga information ki haysatid waxaad u noqonaysaa support system dhalinyarada support badan bay u baahan yihiin anaga imanaysana waxa barano fahmo sidaan ula dhaqano insha Allah tacaala marka saasaan oran lahaa walaalaha daawanaya waa mahadsan tahay saamiya aad iyo aad ugu mahadsan tahay barnaamijka naga soo qayb gashay hay'ad deeqo maxaa ku xireysaa waxaan ku xireynaa anagoo dhahayno waxaan naga daawanaysaa daawadayaal oo u jeeda barnaamijkeena nala daawateen saamiya cabdi runtii aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa mar labaad mar saddexaad aniga shukri saamiya waxaan idin leenahay daawadayaal naga daawanaysaa tashiga talaadada iyo tarano assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh